waxaa ka mid ah xaafidaatun lilgayb, gurigii in aad ilaaliso wixii u baahnaa in la ilaaliyo, guriga sirtiisa ilaali, guriga waxa lagugu dhiibay ilaali, guriga qaybta kaaga soo agaagtay mas-uuliyaddeeda ilaali, adiga naftaada iyo jirkaaga iyo cirdigaaga iyo gogosha guriga ilaali. xaafidaatun lilgayb, gaar ahaan markuu odaygu kaa maqan yahay, odaygii baa maqan, gurigii adaa jooga, mas-uuliyaddii baa ku saaran, naftaadana way kaa saarantahay inaad ilaaliso, ilmihii iyo gurigiina inaad xifdidooda ilaalisaa ku saaran. Waa xuquuqda lagugu leeyahay ayay ka mid tahay. sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi, haweenaydii ninkeedii oo ka maqan diilkeedii iyo masruufkeedii waxay ku noolaalahaydna siiyey, haddana baxdaay oo mas-uuliyaddii guriga dayacdaay, hanjabaad adag iyo goodi adag baa ku soo arooray, waa halis. sidaas daraaddeed guriga waa inaad xifdidaan sirta Ilaahay idiin dhiibay. waxaa ka mid a guriga sirtiisa bannaanka looma bixiyo, gogosha sirteeda bannaanka looma saaro, cid kale lagalama sheekaysto. dumarka imtixaankaay qabaan baa waxay ka mid tahay, meel marka laysugu yimaado lagu shaah cabahayo waxaa laysaga sheekeeyaa guryaha iyo asraartooda, ya waaba lagu shaah cabaaba, war sax ma aha. haa, gurigu sir buu leeyahay, ninku guriga sirtiisa inuu bannaanka geeyo sax maa, haweenayduna guriga sirtiisa inay bannaanka geysa maa, gurigu sir buu leeyahay, waa inay surtaxay. xataa waxaa laga cabira u fiirsada guriga markii uu muxuu ahaaya, xataa labada ruux markay isku dhacaan, xataa guriga sirtii u qarsoonayd isku dhacaasi waa inuusan bannaanka u saarin. waxaa la doonayaa si ay u iraashanaato sirta guriga u xifdisnaato, waxaa la doonayaa wixii khilaaf ay yimaada dhexdiina ka heshiiya bannaankaysan u bixin. haddaad ka maarmi weydaan dadka ehelka ah, fabacuu xakama min ahli waxakama min ahliha, dad ehel ah oo guriga sirtiisa idiin ilaalin karaya oo maslaxo ka shaqaynaya, dadkaa raadiya bannaanka u saarina. markay bannaanka u baxayso waa mar laga quustay oo laga samro, waxba laga qaban karayn, markaasay maxkamad iyo aadaa bannaanka. inta ka horeysa guriga iyo sirtiisa iyo wadajirkiisa in la ilaaliyo. marka inaad xifdidaan wixii Ilaahay idin amray inaad xifdidaan, oo guriga iyo sirtiisa iyo masaalixdiisa iyo daniis. waxaa ka mid a guriga mas-uuliyadda aad ka hayso, haddaad hooyadii tahay, khayaamin, khayaanad iska ilaali. ammaanad haysaa, caruurtu waa ammaano, naftaadu waa ammaano, gogoshu waa ammaano, gurigu waa ammaano, diilku waa ammaano. ammaanada ilaali, ammaanada ilaali, ha ku takrifalin ammaanada lagu dhiibay, ha khayaamin. Ilaahay khayaanada ma jecla, xataa bini aadamka caadiga inaad khayaanto lama jecla, lma rabo, Ilaahay ma ogola. xataa gaalada in la khayaamo lama ogola, wax kale iska dhaaf. xataa gaalada gurigaaga iska badaay, ninkaaga iska badaay, khayaanada Ilaahay ma jecla, iyo makriga. marka waxa weeye inaad laqdaba iyo laalaab un ka shaqayso, oo guriga saad uga shaqaysan lahayd ka shaqayso, oo biilkii lagu dhiibahay aad muxuu ah guryo ka dhisato ood howlo ka samaysato, oo aad hawl kale sanduuq kaleba meesha ku yaalaba, haa sanduuq kale meeshii la rabay, kalsooni iyo guriga ha la wada dhiso oo ha la wada koriyo oo waaba la kala shaqaysanayaaba, waxaasaa guri ku jiray. haa, allah tabaaraka nabigeenu sal alla alayh wasalam waa ka inoo sheegay labada ruux ee wax ka dhaxaysa hadday ammaanada ilaaliyaan, xisu caddeeyaan, si kalsooniya wax ku wada wataan, ilaahay tabaaraka watacaala waxaa ka dhexeeya waa u barakeeyaa, waxooda waa loo barakeeyaa. laakiin hadday been isu sheegaan oo iskhayaamaan, waxa ay wadaagayaan barakadaa laga qaadaa. gurigii barako male, caruurtii barako male, waa lagu kadeedan yahay, adaa ka shaqeeyey. saas daraaddeed guryaheennu khayaano maaha, guryaheennu meel isku khayaamo maaha. ninkuna reerkiisa ma khayaamo, iyaduna ninkeeda ma khayaanto, waa dadkii isugu kalsooni badnaa, waa dadkii wax walba wadaagi lahaa. waxaa ka dhexaysa sir aan cid kale ka dhexayn, sir aan hooyada kaala dhexaynin,
oon aabbaha kaala dhaxayni baa ninkaaga kaala dhaxaysa. Xaqiiqo waay. Aad sidoo kaleeto wuxuusan hooyadii la wadaagi karin, aabbihii la wadaagi karin, ilmihiisa uusan la wadaagi karin buu adiga kula wadaagaa. Waxay mudan tahay marka guryaheennu inay kalsoonidaas, deganaanshahaas, xasiloonidaasi inay yeeshaan waxay ku imaanaysaa xuquuqda ilaaliya.